iyadoo maalintii shalay ay ku eekayd muddadii loo cayimay kaar qaadashada komishanka doorashooyinka Soomaaliland ka wadeen deegaanada gobolka Sanaag isla markaasina habeenimadii xalay dhammaanba sanaadiiqdii kaar qaadashadaasi lagu soo hooyay jaamacadda Sanaag ee degmada Ceergabo ayaa waxa maanta ka warbixiyay sida ay u soo gabagaboobeen hawlihii kaar qaadashada ee komishanka doorashooyinka Soomaaliland ka wadeen gobolka Sanaag gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka ee gobolkaasi Riyaan baan ku jirnay hawlihii kaar qaadashada gobolka Sanaag iyo gobolka Sool oo komishanka doorashooyinka ay wadeen waxay noo bilaabantay 12kii bishii 8aad maanta way tahay 4kii bishii 9aad ayay si guud ahaan soo wada dhamaadeen hawlihii kaar qaadashada ee gobolka Sanaag waxa sabtidii habeenkii sabtidii soo xirooday saddexda degmo ee degmada Baran Garadag iyo Xilfweyn si nabadgelyo dhammaantood ku soo dhamaaday waxa maan xalay toole iyaguna soo gabagabeeyay degmada Ceergabo gudaha iyo dibadba iyaduna si nabadgelyo u soo dhamaatay nabadgelyo lagu bilaabantay yaabay ku soo gabagabeeyay ilaahayna waan ila karab qabtay hawshaasi maanta oo bisha 4 tahay bisha 9aad ayay soo gabagabeeyay insha Allahu waxaan rajaynayaa qaybteeda dambeyl doorashada sidaas oo kale ilaahay noogu fududeeyo gudoomiyasha xisbiyada wadani iyo kulmiye gobolka Sanaag oo munaasabadaasi lagu soo gabagabeeyay kaar qaadashada ku sugnaa ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay sida ay u soo dhamaadeen hawlihii kaar qaadashadu waxa soo gabagabeeyay kaar qaadashadii gobolka Sanaag si guud guud iyo si khaasba uu soo gabagabeeyay aad iyo aad waxaan uga maragnahay in gobolka Sanaag uu si fiican kaar ka u qaatay inuu si nabadgelyo ah ku soo gabagaboobay maanta waxa soo gabagaboobay qaadashadii kaararka ee gobolka Sanaag waa maalin guul ah si farxad leh bay ku soo gabagabowday nabadgelyo leh wadajir leh shacabiga reer Sanaagna waxaanu halkan uga mahadcelinaynaa sida fiican hagar la'aanta ay u qaateen kaararkii gabagabadiina maayirka degmada Ceergabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo bare saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo halkaasii ka hadlay ayaa waxay yiraahdeen Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa arinta madaxda badan ka soo hadashay xisaabta qaranka bare saabkii jooga komishankii gobolka degmada noo shuruu geliyay inuu degmada ku dhamaato alxamdulillaah ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa maanta waa bishu tahay bishii 9aad 4/2017 waxaa guud ahaanba gobolka Sanaag kasoo si nabadgelyo ah oo silmi uga soo dhamaatay kaar qaadashadii ayaa aad iyo aad runtii u soo gabagaboobay ilaahay baan u mahadinaynaa cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceergabo